وحمان تلقو سود ويجي مجلة برع يحرون تقبل كتودر فنان كعنك هاي عبد النور اللالي أو كم إذا فولاد كفن كالصومالي دا سود وين تنبلارين اللي اسمه فنان كيا وحق قيب قادنا يي أبوانو بهدا ورباهن تا فنانين لان يرو هوين حل بانو يسدو كلا تبل شد قيبه ذي كلا دوان وحنا فنان كعبد النور اللالي لقى جهر تجد ولد كوقي مجلة برع مركي سوق عري فنان كهل كاسيا وحق كلمة سود وين كيري حبنيه كلا دوانا سود وين تو اسمه يي وحنا تلمامين إني قام فرن يلا فيو اي كو قابليان فنان كا اني قو اه مختار شام فارح او كما قعلي المختار شين وحمان تفرح دويني اه انا نكسو دوويو مقالة برعو انا قول لمان كاكوبان راي برعو مقابل كتاقدير انا نسو دوينو فنان كي نوين اي عانك اه عبد النور اللالي ومان تنوغيمي مقالة برعو وحن لان عبد النور سو دوو سو دوو ساكا فرح دوين بينوت هاي waxa halkan maanta aan ku soo dhaweeyna magaaladii qiyamka magaaladii burco hoobalada kamida Soomaaliyeed Cabdinuur Allaale aniga farxad weyn Axmed Galaad ahaan burco waan ku soo dhaweeyay Canada waan ku soo dhaweeyay Edmonton oo habeen u marti aha Cabdinuur ku soo dhawow magaaladani waa magaaladii Suugaanta aadi aad baan kuu soo dhaweynaa fanaanka weyn ummadda Soomaaliyeed Cabdinuur Allaale aadi aad baan u soo dhaweynaa ku soo dhaw gobolkii Suugaanta ku soo dhaw ilaa gobolada Bari oo dhan buu mari doonaa insha Allah Cabdinuur Allaale magaalada Burco hoygii Suugaanta murtida madadaalada iyo abwaaniinta ku soo dhaw waxaan ku leenahay anagoo isku duuban Burco ku soo dhaw gobolku waa gobolkaagi magaalada waa magaaladaadii soo dhawaan ku fanaanka weyn ee Cabdinuur Allaale waliba si gaar ah aniga Maxamed Aadan Balaaga oo fanaankii weynaa ee ugu horeeyay ee gobolka Togdheer ku soo dhaweeyo oo fanaan Soomaaliyeed oo aad u ballaaran oo fanaan aan ku faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay maanta hadaan nahay reer Burco qaybaheedii kala duwanaa inaan magaalada Burco aanu ku qaabilno fanaan weyn oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda iyo fankeedaba meel muhiim ah runtii kaga jira waa Cabdinuur Allaale ustaad waxaan ku leenahay ku soo dhawow magaalada Burco ku soo dhawow gobolka Suugaanta iyo Halabuurka iyo Maada aan halkan u joognaa inaan ku soo dhaweyno fanaankii weynaa ee magaca weynaa magaciisa Soomaalida oo dhan gaaray Cabdinuur Allaale waliba fanaan oo kaliya ma aha hatta waa music composer qoladan ee laxanka sameeyay ee aadka ugu talax tagay wadadkii Soomaalida fankeeda dibadda u soo tagay baa la oran karaa wadadkii wax badan ku soo biiriyay fanka Soomaalida Cabdinuur Allaale ku soo dhawow baan ku leeyahay Burco welina gobolada Bari gaar ahaan farxad weyn bay noo tahay ka warbaahin ahaan inaan maanta waqtina la qaato oo aan ku soo dhaweyno magaalada Burco waxaan ku leenahay magaalada waa magaaladaadii Halabuurka iyo fanaaniinta Burco haddii dib loogu yar noqdo taariikhda marka ku soo dhaweyno baan ku leenahay fanaan bay magaalada Burco waa fanaankii maxaan ku dhahdaa qarnigii hore iyo qarnigii dambaba waxaan ku leenahay reer Burco deewadiga arkay sidii ku soo dhaweeyeen waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin geestiisana fanaanka caanka ayaa Cabdinuur Allaale oo hadal la kooban halkaasii ka soo jeediyay ayaa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu soo booqdo magaalada Burco sidoo kaleetana fanaanku waxa uu mahadceliyay bulshada gobolka Togdheer soo dhaweynta ku qaabishay aad baan idin ku mahadnaqayaa soo dhaweynta aad igu soo dhaweyseen Burco waxaan halkan ka salaamayaa marka hore dhammaan maamulka Soomaaliland ilaa madaxweynaha ilaa inta ka hooseysa ee maamulka xilkaysa waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabweynaha Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan kaloo ka salaamayaa ummadaydii reer Jabuuti madaxdaydii iyo shacabkayga dhammaan Burco waxaa iigu dambeysay oo aan imiday 80-kii Happy New Year-kii baan ruwaad ka dhigay 80-kii bay ahayd Burco way gaabnayd waa ii sawiran tahay siday ahaan jirtay Burco burcadii hore maaha dadkuna dadkii hore maaha waa dad ilbaxay oo cilmi yeeshay oo wadaninimo ku jirto dal jacayl ku jiro intaasi kadib waxaa fanaanka Cabdinuur Allaale loo soo gulbiyay gudaha magaalada Burco waa Khaalid Bakayle wararka foganaraga xorta ee Star TV Burco